waxa uu leeyahay gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay gabadha umusha ah soonkeedii miyay soo qalaynaysaa mise fidra keliya ayaa laga bixinayaa. Ruuxa dumarka ah ee shaqsiinaysa ama uur kale, su-aashaasi aad bay u soo noqnoqotaa. Waxyaabaha soo celcelinayana waxa ka mid a dadka fatwoonaya ama wax sheegaya oo qaarkood ay u dhiibaan fatwo marjuux ah ama qowl daciif. Qowl daciifa weeye qowlka odhanaya raashin ha bixiyaan iyadoo gabadhu soo qallayn karaysa. Muxuu qallo u bixin waayay kii mariidka ahaa iyo kii musaafirka ah? Ilaa nebigu isku meel buu ku wada sheegay oo wuxuu ihi ilaahay salaada wuxuu ka dhaafay shatra salaa, salaada barhkeed musaafirku ka dhaafay, soomkiina wuxuu ka dhaafay alxaamila waalmurdica waalmusaafir. Xadiidku saasuu sheegaya macnihiisa markay soo qaadan, qofkii musaafirka iyo tii shaqsiinaysa iyo tii uur kale, saddexdaa soomkii waa laga dhaafay. Musaafirkii ma raashin bixi baa la yidhi? Maya, wuu soo qallaynaya, labadooduna way soo qallaynayaan. Waxaa se xusid mudan dumarku way ilaawaan cibaadada in badan oo ka midi aanay u dadaalayn daraaddeed, waxay xusuustaan qallihii markay rabadaanta kale soo gelayso, sidaasuu ku biiraa. Taasina waxay ka dhigan tahay cibaadadii oo qofkii isagoo soo qallayn karaya uu iska fudaydsaday oo uu ka tegay bay ka dhigan tahay. Waa qof bishii oo uu soomi lahaa aan soomin oo kale u ka dhigayn, waa dembiile. Markaa dumarka uur kale ama jaqsiinaya markay ilmahooda u baqaan ama naftooda ha iska cunaan, hana soo qalleeyaan waqtigay fursad u helaan. 11 bilood oo dambe haysataa, haddii ilmaha 8 bilood oo dambe uu sii jaqo, dee 3 u haray ama 2 u haray, 15 iyo 16 ha usoo qallayso. Ilaa waa waajibkii Ilaahay inagu addoonsaday. Qowlkaasa raajixo jumhuurulculamaana qabaan. Wallaahu aclam.